kordhaya cabashada wadayaasha gaadiidka ee ka howlgalaa magaalada Muqdisho iyo weliba gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya kadib markii roobab mihiigaan iyo daadad uu soo fatahay wabiga Shabeelle ay si xoogan ugu soo rogmadeen wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Baladweyne iyo Muqdisho, iyadoona la sheegay inta badan fatahaadu inay si weyn u saameysay inta u dhexaysa magaalada Jowhar iyo weliba deegaanka Fiidow ee gobollada Hiiraan iyo Shabeellada dhexe. Saacadihii la soo dhaafay ayaa waxaa la sheegay goobta ay ku soo baxeen fatahaada iyo biibaxada inay ku rogmadeen ku dhawaad ilaa iyo 2 gaari oo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mid ka mid a wadayaasha gaadiidka ka howlgala magaalada Baladweyne iyo magaalada Muqdisho ayaa telefishinka caalamiga Universal ugu warbixiyey dhibaatada ugu badan ay kala kulmaan wadada, isagoona intaa raaciyay inay isticmaalaan wadooyin qardajeex oo dhibaato xoogani ku keeni karta mararka qaar ama halis gelin karta nafsadooda. Dadaas oo gobollada Hiiraan iyo Shabeellada dhexe isku dhafto problem fara badan aan macnaha kala kulanaa. Wadooyinkii wadadii aad u burbursan oo annagoo awalba rafaad ku qabnay hadda macnaha biyobaxadii ku soo baxday wadadii, marka biyobaxa wadadii yacni wabiga kusoo fatahay, marka wabiga wadadii gooyay iyadoo awalba macnaha crackation iyo problem macnaha aan kala kulansanayn. Wallahi niyo wadadaas macnaha qardajaaxa aad ay u xun tahay, tuugo waa ka baqaysaa, naftaada halisay gelaysaa. Yacni in muddaa lama marin, muddo adiga 7 sano 8 sano lama marin, geedo badanaa ka baxay. Marka waa yacni hood waayo, gaarigana dhaawaca kasoo gaarayo, adigana naftaada u baqaysa oo yacni tuugaa laga baqaya magaras. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii ay dhacday xukuumaddii dhexe ee dalka Soomaaliya ma helin wax dayactir wanaagsan wadada dheer ee isku xirta gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho oo muddooyinkii dambe cabashadeedu ay ahayd midba maalinta ka dambeyso.